سياسي عبد القادر علي يوبسي او كميدا سياسيين تي سوماليلاند اهنا سياسي مدح بنان ايا مر ومانتا ستار تي في كلها اللي يي مقالدة هرقيسا ايا وحاو باقو دري حكومة بارلمانكا اصحاب تقرنكا ايا سيدو كلا شعبك سوماليلاند يسوقو كهال ليا ايا وحا دلدي سي كميدا ها وحان دونينا كغاها الله افر قطب قطب كواد واح حكومة سوماليلاند قطب كلاباد واح قلياشا يخلاف كده وانسو كلا ديح قلي قطب كسد حاد أو حسابته يمشي رايحين ثانو ترتام إذا دور الشدة تم تحوينها إيو قطب كأفراد وشعب كأ وحن مركورة كبلابي هذا الكيك الصومالي وحترى هذا الكو إحنا ونف وإحنا ونف وحن ليه هذا الكن إم بدم بسويش دي تلاقيه وانو وحن ليه هاي لقاها أوفر وانا دي داس وهايدين كده حدو هذا كله وقت قاعد وانا ندو أنا حبش ده وحكم مهما هذا ميكرو ميكرو ميخ هذا ميكرو يبالي قف كواني واني وانا ده حدود تيدو واحد كواني نسوي واني نعيا قف واحد كتري ورد بيش نبيش سوي نوشة كبير ويسكدي كتري وكتشوك تدي أحد صورنا والله يرمي بكل شيء جاي وحنا ليه وقت قاعد وانا ندو أنا وحنا يمن دو أنا وقت ردت كنا يدل لحب ساب تمان يدو كنا يسكو قوم ميسان وانا ده هذا الكل وقت قاعد نافعي وحنا ليه حكومة ده سيبا مدحوينها يكو اكو حيران بان شيغيا الى تلياشا او اه مدحوينها وحن لاي هاي ودن كان ان بدن بادو سوهال قنتي وحياد غبن كريسينا واد قبطي وقت قاعد قنا قبو قبو تاقيا هاي منك صومالي دينا وحكو مهما دا عمري تاقي عبل قمو سكوتيو وحانا حديث كسو قنا بيقول عليه الصلاة والسلام انما اعمالو بالخواتيم اعماش هالك لقيا وخاتمة دا ويان وانا لو قد عيسا الى وخاتمة دا خير نوكو خاتين وحن لاي وحاد سوغبن كريسين مدحوين وصوغبتي خاتم ساق هنقولن ودن كان وحلا جاقبها هي سدي حلك أتقوله وركته واتقرن استا سك ونعكسن مويانه سكحن هكجت جنبه كلها كون كون ركسن وحن لها هي أما وسيرها نقدان ملة ليالها نقدانه وحن لها أذاك دنتي سكت ليا تاريختي سدنبي يا خاتم دي سكت ليا هنا أيجنا دنتي ما أنت أيج دنت أذاك بان لها هي أيجنا أنت سانك جود بيا وحن نصور وحن راعينا يا golayaasha khilaaf ba amriyaha ba ku dhex jiray yaani caabay inagu tahay khilaafka soo noqnoqonaya waxaan leeyahay golayaasho imala isma arkayna waa muraayadi wadanka laga eegay weeyaan waxaan leeyahay muraayadi wadanka tiin laakiin isma aragtaan idinka soo muuqda waxaan leeyahay khilaafka yaani dhulka dhiga uu soo jeesta dalkan iyo dadkan si uu hore ugu mari lahaa waxa dhulka dhigtaan xisbiyada waa xisbi ahaan iyo qabiil ahaan iyo yani siyaasadda munaafaqada inta ka gudubtaan waxa uu gudubtaan sidii dalkan iyo dadkan aan ugu keen lahayd isbeddel iyo hoggaamiye wanaagsan oo wadankan iyo dalkan badbaadiya ugu gudbaan la idin leeyahay dadkuna maanta way soo wada eegayaan waxaan leeyihiin Soomaali waxa ku mahmaada saddexda mutaan iska ilaaliya isha iyo farta iyo carabka hadii la yidhaahdo ma ku waa waa carabka la idin ku fiiqo isha la idin ku fiiqo farta la idin ku fiiqo waxaan leeyahay si tamarin maysan muddo dheer haddaydan xaalkan iyo sidan aatiin wax ka bedelin waxa leeyahay wax ka bedela oo u soo jeesta dhismaha wadanka iyo wadanka maanta isbeddelka uu u baahan yahay iyo inuu cid badbaadso u baahan yahay u doorabaan leeyahay si uu keen lahaydena falogeed yala iyagana inta sanka gudbaya waxaan raacinayaa nimanka siyaasiyiinta ee ka sharaxan xisaabta qaranka waxaan leeyahay siyaasadiinu way gabowday in badan waa in la hadlay hase yeeshee wax la yiraahdo cadur dhowdhowdu uma dhacsana waxa kale oo Soomaaliya ku maamadaasi disididaad ma yiraahdo dhac goobso war maanta wadanku idin ma baahna baan leeyahay wadanku siyaasad gabowdu maanta uma baahna waayo intii ay leedii soo dooran karayay waa leedii soo doortay nimaan dhowr jir la soo dooranay kuma jiro nimaan dhowr 20 sano oo soo hortaagnay dadka oo shaqeynay nima jiro waxa leey maanta waxa leey waqtigii nimaaha waa waqtigii isbeddelka waa waqtigii dhalinyarada adeer han hor istaagnay ma banayay baan leeyahay wadankana kala lumina uma taagayo waqti dambe iyo taariikh dambe iyo waqti dambe ka sii luma uma taag hayaan umadana uma taagayso mana qaadi karayse adeer chaaniskana si yaban leeyo no baneya kuwan inta san kaga gudbaya shacabkana waxaan leeyahay shacabo waxa tiin dad wanaagsan dadkayga baa tiin dad aan jecelay baa tiin runtii waxa tiin dad goob ah haday sooriyo tahay haday duqaad tahay haday samir tahay shacabka Soomaaliland shacabka wanaagsan ma jiraan leeyaan oo aan qaba waxaan leeyahay sabirka la timaadeen iyo dulqaadka la timaadeen ilaahay inagu qadin maayo waqtiguna waa waqtigeena laakiin waxa la inooga baahan yahay inaan fikri iyo aqal sariim iyo ficil la nimaadno ayaa loo baahan yahay waxa la leeyahay idinkana
waqtigu waa waqtigeenii baraagrug baa leedinka baahan yahay xamse jaamac xuseen oo Star TV Hargeysa.